بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوديال ملكس ودولي دعالي ذاكي جوكتان ومركلة يو ايرو تي في وبرنامج رنتي اي نوكاقاه اللينو بيو قلينتا ديغانكا لو يقانو كبانتا وكاترسن دقمدا دامبل قبل كشينيلة دولو ديغانكا سومالي دا اما دولو ديغانكا سومالي ستيت. برنامج كان وحامانتا يقو مرتيا شيخ محمد حسن عبدي او كومغا دير شيخ محمد شينة oo imika ku sugan dalka Turkiga. Sheikh Maxamed, waad maqleysaa? Si fiican saxuf iyo abroone, si fiican ku maqleya. Waa hagaag, Jumco wanaagsan, Ramadaan wanaagsan, Sheikh Maxamed. Soo dhawow barnaamijkan waa barnaamij runtii tabarucaad iyo isugu jiro caawin dad yani halka ku nool oo ka cabanayo haraad iyo biyo la'aan. Dhowr mar oo horena halkan aan ka sii daynay ayaanu maanta doonaynaa bal inaan mar kale dadka muxsiniinta la wadaagno. Bal marka koobaad bal sadaqada iyo faa'iidada ee noolaha ama aadamaha u leedahay ku soo dhawow. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Alxamdulillaah, salaatu wassalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa ala aalihi wa ashaabihi wa sallam. Aad baad ugu mahadsan tahay marka koowaad Faisal, barnaamijkan qiimaha badan ee igu marti qaaday. Waxaynu ku jiraa awalan horta shahri aad iyo aad u qiimo badan oo raxmad iyo barako iyo maaragtay xambaarsan qiimo weyn dadka muslimiinta ugu fadhiya. Waa bisha ay dadku la eegtaan inay zakawaadka iyo sadaqaadka ay bixiyaan si Ilaahay subxaana wa tacaala ugu lalaabo oo Ilaahay ugu badiyo. Marka bisha qiimaha badan baan ku jiraa oo khayraadkeedu aad u badan yahay. Waxaan uga faa'iidaysanayaa mujtamaca dhegaysanaya. Waan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baraynaa bishan khayrkeeda iyo fadligeeda iyo raxmadeeda iyo dambidhaafkeeda inuu dhammaanteenbayna siiyo. Kuwa ka faa'iidaysta ee uga faa'iidaysta dhinaca khayrka iyo wanaagga ee Ilaahay subxaana wa tacaala in laga dhigo. Waxaa Ibnu Cabbaas radiallahu tacaala canhu u wariyay xadiis uu yidhi kaana nabiyu sallallahu calayhi wasalam ajooda annaas وكان أجود ما في رمضان. حديث كاس وحط المامي ابن عباس رضي الله تعالى عنه نبيه إنه ها قف آذي آذو تقسي أو تق بدن لكن تق داسا تق ديساز يجود كيسا وحو آذي آذو لما اللام بيشير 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 رمضان حين يلقاه جبريل مركو جبريل بكل مو. حديث كاس وحكو سو ختمي وكان معنى وحوية أجود بالخير من الريح المرسلة. النبي عليه الصلاة والسلام تغسي نمذي سيوسيدي عجيب كوتاي طبيل لدري أوكالة أيو كدقسي سنة. مركا مداما شهر الجود والصدقة أم كجرو أن أغفاي دي سنة كلمة قيمة أبدا بشان إينا ينو آدي آد أولم الله أبنو صدقات كان بحين إينو وجوه الخير كي فرح بدننا أي نكون بحنا إن شاء الله تعالى مرك قيمة هاسي ورت مرك قواد لا دحي فيصل وصل قدو بشان رمضان وح حديث تقار كود كسو أرورين إن أي مرك هاسي داس وقال مضاعف تايو آدي آد لولا لابيو حد جيد نور حكو حلين يقفك إخلاص كيسا يد وحو بحيي يباهي دو قبي يوحا صور ميكو حلان تهي إن شاء الله تعالى كل برامج كونسي ودي دورنا لكن قيمها سي بشان صدقة دولة رايدة المسلمين تاع. ويا أدب ما صدق شان محمد شين إن وحى رنتي بلشدا دجان كه دجان كبنت كعبنا يان وبيو إن مركا بيو هنا وحلي لوا أساس كنولشة أما نولها با مركا بالكور بيها يو صدقة بيها للبحو يا عيلش القدو يا ما براجها بالأرمها سن كور. بسم الله الرحمن الرحيم. طبعا بيهو صداد شغتي وأساس الحياة ونرش أساس كذا معكس وارو النبي محمد عليه الصلاة والسلام إنه يري أفضل الصدقة سقي الماء معنى صدقة وفضل قبضا وبيو قف أباها لورابيو مركا وأفضل الصدقة حديث كاس أبو داود باوري غيركي وأنا حديث صحيح إنه النبي عليه الصلاة والسلام سيدايلي أفضل الصدقة سقي الماء مركبيو لو ورابي يقفك وباهن
maaragtay sidaas oo kale xaajada u qabaa waxay ka mid tahay waxyaabaha ilaahay loogu dhawaado waxyaabaha ugu qiimaha badan. Sidaa darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiidka saxiixa wuxuu ku yidhi macnaha waxa weeyaan axabu nnaasi ila allaahi anfacuhum linnaas, dadka ilaahay ka ugu jecel yahay agtiisa waa ka ugu nafci badan. Xadiiska kale ee nabiga caleyhi salaatu wasalaam kasoo arooray ebiyaha ku saabsan waa xadiiskii tilmaamayey inama maa yalxaqu lmu'mina min camalihi bacda mowtihi, macnaa waxa weeyaan sabcan toddoba shay ayaa markuu qofku ka tagay u dhinto ka daba imanaya ajirkoodu oo u soconaya aanu ka joogsanayn. Wuxuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam toddobadaa ku daray aw nahran ajraahu, ama markaa macnaa waxa weeyaan webi biyaa ama ceel ama barkad ama oo uu macnaa waxa weeyaan sameeyo. Sidaa darteed nabiga caleyhi salaatu wasalaam xadiiska cuhmaan ee cadiimkaa waa ka tilmaamay uu nabigu yidhi caleyhi salaatu wasalaam man yaxfiru lana bi'ra rumiyati aw yashtari lana bi'ra rumiya wajazaahu ljanna, ceelka la yihaahdo bi'ra rumiya oo marka madiina ku yaalay oo la yihahda nin madiina waxaa lahaa yahuudiya yaa u iibanaya muslimiinta oo janno leh. Marka cuhmaan baa u iibiyey radiallahu tacaala canhu, marka wuxuu sidaa ku mutaystay inuu janno ku helo. Sida darteed biyuhu maadaama qiimaha leeyihiin waa culimmadu isku raaceen waxyaabaha ugu fadliga badan ee qofku noloshiisa u sameeyo inay biyaha oo uu meel looga baahan yahay ka qoda ay tahay. Waxaa daliil u ah cabdillaahi ibn mubaarak almarwazi, sheekhaa la odhan jiray cadiimka ahaa ee mujaahidka ahaa ee ghaniga ahaa, nin baa u yimid ka cabanaya lugtiisa in ay macnaa nabar kasoo baxay. Toddoba sano nabarkaasi uu ku yaallo uu bogsan waayey, dawo kale uu waayey oo isticmaalo, dabeedna wuxuu ku yidhi cabdillaahi ibn mubaarak war meel biyo looga baahan yahay ceelka qod. Waxaan ilaahay ka baryayaa biyaha meesha kasoo baxa inuu xanuunkaa ilaahay kaaga kaxeeyo. Sidii buu sameeyey, waa atar sugan, dabeedna sidii baa ilaahay lugti ku bogsiiyey. Marka qiimaha caynkaasa ayay leeyihiin macnaa biyaha si gaara fadligaasay leeyihiin. Marka qof kasta oo dhageysanaya ama maqlaya barnaamijkan, waxaan ka codsan lahaa kana dalbi lahaa meeshaas looga baahan yahay ceelka ee kabta iyo gobolka uu tilmaamay maaragtay sasoo city, macnaa waxa weeyaan inaynu u degdegno oo qof kastaaba wax alla wuxuu kaga qayb qaadan karo ee khayr ah iyo maal uu kaga qayb qaato weliba bishan uu la eegto si uu fadliga bishan iyo fadliga saqilmaa labadaba u kulansado. Waa hagaag. Gabagabadii deegaanka kabanta ee degmada dambal gobolka city saad sheegtay iyo guud ahaanba somali state meelo badan oo kale iyagana waxaa jira sidaas oo kale baahiyo ay jiraan, marka mujtamaca soomaaliyeed ee dhulka yaalla maxaad ugu baaqaysaa? Waxaan ugu baaqayaa faysalo, mujtamacaasi waa dad muslimiin ah oo diin jecel, dhul oo mana abay degan yihiin oo biyuhu ay ku yaryihiin xaqiiqatan, ma gaadho hay-aadka khayriga ah ee markaas sidaasoo kale meelaha wax kasta sameeya ma gaadhaan inta badan. Waxaan ugu yeedhi lahaa dadkay dhageysanaya kelimadeedan maqlaya iyagoo ugu dhowaanaya ilaahay subxaanahu watacaala, rabbigeen wuxuu na yidhi lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun, macnaa biriga iyo samafalka ee jannada meesha ugu sarreysa gaadhi maysaan ilaa aad waxaad jeceshin aad bixisaan. Marka waa bishii aynu bixin lahayn waxaynu jecel lahay ee dadka noocaas ee dhibaataysan aan qalbigooda suruur iyo farxad gelin lahayn, maxaa yeelay waxaa lagu tartamaa acmaasha teeda ugu sarreysa ayaa lagu tartamaa. Marka acmaasha teeda ugu sarreysa waxaa ka mid ah sida nabigu calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, uu yidhi axabu lacmaali ila allaahi suruurun tudkhiluhu fi qalbi mu'min, macnaa acmaasha ilaahay loogu dhowaado waxa ugu weyn ugu fadli badan ilaahay ugu jecel yahay qof dhibaataysan oo mu'mina oo qalbigiisa aad farxad geliso. Sidee baad u gelinaysaa? Tagshifu canhu duran, dhib marka haysat aad ka faydaysaa, sida dhib tanbiya la-aanto kale ayaad ka faydaysaa, ceel baad u qodaysaa, hanti baad ku daraysaa, waxa weeyaan aw macnaa waxa weeyaan tatrudu canhu juucan, gaajo iyo haraad haya ayaad ka eryeysaa, macnaa waxa weyaan aw taqdi canhu deynan, ama deyn cusleeyey baad ka dulqaadaysaa. Intaasoo sifo ayaad markaa ugu macnaa waxa weeyaan ugu gargaari kartaa qofkii oo qalbigiisa farxad iyo suruur aad u gelin kartaa. Marka tanna waa ta ugu weyn. Marka waxaan ugu yeedhayaa dadka goboladaas degan iyo intii kale ummadda muslimiinta ee ka qayb qaadan karta barnaamijkaas inay si fiican uga qayb qaataan, ilaahayna subxaanahu watacaala sadaqada
فضلجيدو آد يا آد يا آد بوفر بدنيا وحنا عند برامجرو لواتن دقيقة مكير بقصوكو كرنما وحوي يوم القيامة مركا كل القبدين هاي عدعيد للسود وهي ما دحض كلاصارو قدر ميل أي أشر ستو وحوي عندد كيس صدقت بدنا على صدقها ويكبد بعد يعني حنون كاي كل الكا وحيرسنا يعني صدقت دودا هركيدي نبي قايل عليه الصلاة والسلام المرء في ظل صدقته يوم القيامة مركعين صدقت بتصنع وحكي لي قفك وتمنيات الدنيا مرك كبحه وكوها داقة وحويان معنا وحوانين إلهي ويتستوي هذا لولا أخرتني إلى أجل قريب فأصدق وأكون من الصالحين معنا أمرك أصدقه خير رمبا لتكت عمر بايري رضي الله تعالى عنه قيمها السيلة هاي إيمان كقفك أي دليل طه ونبي قال عليه الصلاة والسلام والصدقة برهان صدقة هو دليل كإيمانك معنا وحيات بحصتي ووحكاه الرأي نبي قال عليه الصلاة والسلام حديث كعائشة ويتيي وكتفك محاكا علينا بكي أنقلي قرب كي بيتلي معنى النبي عليه الصلاة والسلام كل جو علي إلا الكتف مركا وحا غر مرسطه وحويا وحا آد وآي سيرمتا بحي هذا الدنيا كتك تانا وحا معنى كتك يسو مركا وحلا يح صدقة دا يفل دي باب الريان باب الكاليرا باب الصدقة أي قفك سيقار جانا دو قلعا قفك على الصدقة إذا كان لباتة سوء قادر تدك قفك الصدقة بدن وكبت بعدها وعلمة وحورين شرين معنى وحوين صدقة السر معنى وحوين تقي مصارع السوء معنى وحوين مالها لقوها لك سمو أي قفك كبت بادسا إما سانا رقنا قف صدقة أي بد بادسي وإلهي مالكي سوء بد بادية نفتي سوء بد بادية مكساسا نرى الله إن شاء الله تعالى أخي العزيز فيصل أي أي أدي أد بعض ما سنتهي قيبت أني هر برنامج كأنه مانتا أنه مرتيد ونوغوها شر محمد حسن شر محمد عبد حسن أو كما قال شر محمد سينة وجوغا دلك التركية شر محمد جزاك الله خير آدي آد بوضو ما تنتهي آدي آد منكو سلام يا صحبي أبرونا جزاك الله خير وأحسن الله إليك وهي هاي قيبتي هور انتا ينكسوها في ميرينا إما كانا وحان دي لو داقيا بل أددكي كعبنا يي بي اللعانتا ومهاراتك يبيها دي جامدها حد يكونوا ليهين عبان يقفكي دوني يونو كاقيب غاتو تبرو عادة ضدكا سي وحلوكو قبانا يو ايان ايدن لو داقيا كليب سيال الى الدعوضة ودا مايكل لي بركة دايرة حرات دانك عادينا حرات داير كنقاوة نقادة ماتا وحانو على ناشيق نمدلير كويسة بيو نقواد حايا كلي حرات قبا دي اسوالا نهاي دي عديلة هاي وحنو كيران عبشان عبار مانكو قبنا يا عيال عدينا وقضا يا رجينا هنا كل يدي دات كينا محايدة انا يدي بدا يا دالك بدا يا اما كان رجينا هنا دي الى هاي وحنا وقصود بيو وعيالنا وقضا هراتك صفي عما نسكو هاينا احنا كو عمال ما انا ما اور لان كار ورنا ربي سعين كلا يلعب وانا عمنا ووقتي يكو هرات لقتيا يا هيركا جاتك نساك يا نوي منا waxay halkani waa magaalada Santa Cruz Jamanta oo ka tirsan degmada Dambal gobolka City halkan aad arkaysaa waxa weeye waa xarun aad u ballaaran population badanna u dagan dadka deegaanka degan waxa weeye wax biyo ay haystaan ma jirto adeega nolosha wax u horay waa biyo weeye biyo aan xunba haysta santarkan wax riido oo ceelal dhaldheer ma laha cid wax u qabtayna ma laha saadirtay wax la cabay biyahan aad arkaysaan la cabay waa biyo dhooqa oo xun oo ajaa weeyaan taayirkii la cabaan maxay ahayd waxa weey xanuuna badan ba marka qaar kood ka dhaca waxa weey biyahan taayirka ay la cabaan saadirteed waxa weey in muddo yar kooban biyahaas meesha ay ku jiraan waa biyo dhooqa waa biyo halkay saaran dumarka lamaan iyo caruurta iyo dameeraha ayaa lagu dhaaminaya meelo badan bay dadkani ka yimaadeen oo kala fogfog saadirteed waxaan ka codsanaynaa umada muslimiinta meel kasta ay joogaan in ay wixii ay noo qaban karaan waxa weey sadaqatul jariya weeyaan haddii maxay ahayd dadka muslimiinta hal ceel oo riigo gadha dheera nolo qabto aad baan ugu farxaynaa waan u duceynaynaa dadka sadaqadaasina waynu u soconaysaa ilaahayna uu jecel yahay oo dadka muslimiinta inay isku naxaan isku naxariistaan iyo la rabaa saa darteed waxaan leenahay warano aan loo soo gudbado waxa weeye dadka biyaha laga soo gaadho dad waxaan nahay haddii ilaahay laga helo dayacan baan nahay oo waa weliba halka raasku dadow duuyo fulaya ayaan nahay biyaan baa nooga hel kolkay biyo ay naga guraan wadanka waa ka guurnaa
meel biyalaan u guurnaa oon degnaa oo haraad baa sidaa darteed ayaa noo hara. Waxaan iga codsanaynaa biyala-aanta caynkaasa dad iyo duuyo ee haraadka u nalaynayo inaad si degdeg ah dadka muslimiintii ay nooga soo gaadhaan baan abagyaa niga codsanaynaa. Waxaa biyaha daayeer baa nala cabba, ugaadhaa nala cabta, haddaan oodanno iyo adduungaar ka hayno habeenkaan meel ka marno haliya wax hawayaana ceelmadoobaha waraabaha ayda waxaasaa nala cabba. Kaaranna ilaa 50 kilomitir ayaan aroraa, 6 ilaa 5 subaxnimo ayaan baxnaa, 3 galabnimo ayaanan imanaa reeraha iyo caruurta iyo xasee waxraati laayay. Waa hagaag. Inta ayaan kusoo gabagabinaynaa barnaamijkeenii maantaan kaga hadlaynay deegaanka Jabanta ama Kabanta oo runtii aada ugu baahan biyogelin, dadkuna ay aada ugu raadin yihiin inay helaan biyo ku filan. Sidaa arkaysa dadkaasi waa biyo dhooqa, biyahay cabayaan. Marka dadka muxsiniinta waxaa laga codsanayaa cid alaal cidi doonayso inay qayb ka noqoto. Shaashada waxaa ku qoran magaca qofka lagala xiriirayo, telefoonka. Marka sidaasi ayaanu kusoo abmeeri doonaa barnaamijka maanta. Waxaa noogu marti ahaa Sheekh Maxamed Cabdi Xasan oo ku magacaabay Sheekh Maxamed Shiine. Waxaan idin soo tabinaya anigoo ah Suxufi Abrone. Kulley bulshada Islaamku inay isu naxdo oo lasu jir damqo waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Siduu sheekha inoo sheegay isagaa hadalka soo gunaanaday, kulley waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga in isfalaa muhiima oo wanaaggana loo kala dheereeyo. Inta ayaan kusoo afmeeri doonaa deegaankaasi waxaa layaa Jabanta ama Kabanta, degmada Dambal, gobolka City, Somali State ayuu ka tirsan yahay. Intaa ayaan kusoo afmeeri doonaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.